kulanti wacan saaxiibayaal halkan waa dhaanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaalada waddanka qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya sheekh shariif oo runta u sheegay xasan sheekh maxamuud kuna segtay inuuu gacan qaado intii uu socday shirkii muqdisho muuse suudi oo la saftay shariif sheekh axmed diidayna inula kulmo xasan sheekh maxamuud ciidamo lagu arkayo aagaminraayo iyo cabso wajaahdii billa soomaaliya iyo jawaari oo dood kulka keenay shirkii muqdisho kusoo dhammaaday ayaan warkan ku falanqayn doona qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen o dhamaytaaynu ku bilaabnay shariif sheekh axmeda ayaa runta u sheegay xasan sheekh maxamuud intii uu socday shirka isagoo xitaa ku sigtay inuu gacan qaado intii shirka uu socday xogo kala duwan oo hoose ayaa kasoo baxaya shirkii mucaaladka iyo dowlada ee kusoo dhamaa ldikaale ee gudaha magaalada muqdisho xilli shirkaas uu ka dhashay khilaaf weyn iyo mid siyaasadeed oo guux weyn abuuray oo udhaxeeyey xasan sheekh maxamuud iyo shariif sheekh axmed xasan sheekh maxamuud ayaa la weydiiyey su-aal dhowr o ku gedaaman xaaladda waddanka iyo in damuljadiid ay meelaha qaarkood iyada ka abuurtay siyaasad khilaaf abuurtay taas oo xasan shek maxamuudna uu ka gaabsaday balse madaxweyne shariif sheekh axmed ayaa runta u sheegay xasan sheekh maxamuud isagoo sicad ugu yidhi dalkan waad duminaysaa kama shaqaynaysi danta dawladnimada soomaaliya waxaad ka shaqaynaysaa danahaaga oo keliya mudane madaxweyne dadka ku wada sinaadaan kuwana waad soo dhoweysanaysaa kuwana waad fogeynaysaa kuwana dembi ee sena dusha u saaraysaa ma ahan waxna qabta wax qabta ummadda soomaaliyeed yaa arrimo kale ayuu yidhi shariif sheekh axmed isagoo xitaa kusida sadoxta aan ku helnay in uu xashi sheek maxamuud u gacan qaado isagoo yidhi waxaad tahay nin walaalkay oo mudullood ah xitaa haddii aan ku gacan qaado diyadaada iyo xitaa mataqaan goasha hadiila yimaado ciddii qabsanaysa ma lahan anigaa kuugu dhow da halkan jooga mudane madaxweyne aan ku qabsado iyo hadallo kale ayaa laga soo xigtay shariif sheekh axmed intii shirka uu socday shariif ayaa isagu diidanaa qodobo waaweyn oo heshiiska madasha ku jiray gaar ahaanna in dalku uu aado doorasho qof iyo cod ah qaabka doorashadaas ay u dhaceyso maadaama dalka ay wili shabab joogaan iyo sidoo kale qodobka tilmaamaya madaxweynemadaxweyne ku-xigeenka ayuu si weyn uga soo horjeestay shariif sheekh axmed ayaa sidoo kale xas sheek maxmuud ku eedeeyey la dagaalanka musumaasuqa in uu taargadgaraysanayo oo keliya xubnihii farmaajo la soo shaqeeyey ee nabadii nolol taasoo xas sheekh maxamuud uu ka gaabsaday wuxuuna si cad ugu sheegay shariif sheekh axmed haddii lala dagaalamaya musumaasuqa waa in kor laga soo bilaabaa hoos lagu keenaa laakiin ma ahan in dad masaakiina oo shaqaysanaya xabsiyada la dhigo dadkii waaweynaan ah ay raaxaysanayaan weli iyagoo xoolaha dadka cunay madaxweyne taas mana qabato ee jooji qorshaha musmaasuqa kula dagaalamays haddii kale ka dhabee in dadka oo dhan ay wada sinaadaan sharciga oo qof kasta uu qabto xeerka musmaasuqan lagu soo eedeeyo madax badan iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo hadda kujira dowladda ayuu sheegay in toban sano ka hor aysan xitaa shaha shuban karin maantana ay yihiin bilyan dheerayaal yaa siiya lacagtaasi xagee bay ka keeneen waa in la isweydiiyaa madaxweyne laakiin ma ahan in laga soo bilaabo hoos oo dadka agaasimayaasha iyo agaasimaaxiidada xabsigayaasha la dhigo iyadoo dadkii ka sarreeyay ee lacagahaasi cunayna ay maanta raaxaysanayaan oo bannaanka ay joogaan xasan sheekh ayaa taasi ka carooday isagoo shariif ku yidhi sheekh shariif jooji waxaan la dagaalanka musulmaasuqa waa qorasho dowladda ay leedahay ma ahan wax anigu aan leeyahay iyo wax aniga aan fulinayo hanti dhowr ayaa jira xilaalin ayaa jirta oo qofka baaraysa soono eedeynaysa taas aan shaqadoda u dayno ayuu ku jawaabay xasan sheekh maxamuud shariif iyo xassheekh ayaana khilaaf culus ka dhex qarxay shakantii u socday taasoo keentay xitaa in labadooda ay aada u kala xanaaqaan markii dambana ay soo dhex galaan xubnihii kale ee goobta ku sugnaa iyagoo xassheikhna ee ku canaantay wuu kaa saxan yahay shariif sheekh axmed ee dalka cadaalad u samee dadkana u cadaaladfal ayay ku yidhaahdeen dhammaantood dhinaca kale muwasuud yalaxow ayaa la saftiray sheekh axmed wuxuuna iska diiday la kulanka xaso sheekh maxamuud sanatar muwasuud yalaxow ayaa lasoo sheegay in sheh sarif shek axmed uu soo wacay isagoo ku yidhi waxaad tahay geesi iyo nin ad adag oo qadiyad leh waan kaaga mahad celinayaa sidaa runta ugu sheegtay xas sheekh maxamuud iyo dhibaatada waddankanau ku hayo sidoo kale muus suudi yalaxow ayaa shariif sheekh axmed ku ammaanay inuu yahay hogaamiye dalkan sabanta bixin kara waaye arag iyo nin ka dhiidhiya cadaalad darrada shariif sheekh axmed ayuu sidoo kale ku tilmaamay in uu runta taabtay basaxa sheekh maxamuud ayuu ku eedeeyey inuu diidan yahay in runta loo sheego senatar muus sudi yelaxow ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa inuu diiday la kulanka madaxweyne xasan sheekh maxamuud isagoo si cad ugu sheegay in xilligan uusan doonaynin inuu la kulmo xasan sheekh maadaama cabasho badan uu ka tabanayo sanadarka ayaa laga soo cigtay ma la kulmayo xasan sheekh maxamuud mana doonayo sababtoo ah waa ballankubeel leh oo ballanteed ayuu filin waayey sidoo kale dadkii aan dagaalamin xilligii farmaajo ayuu maanta soo dhaweysay dadkii farmaajo la dagaalamayay ee meel kas taagnaana maanta banaanka ayy ka joogaan yihi siyaasadda mana ahan in aniga keligay so qan la qanciyo ee waa in dadkaasi lasoo qanciya ayuu ku jawaabay muuse suudi yelexow wuxuuna sheegay in uu iska diiday ilaa shan casuumaad oo uga timid xafiiska madaxweynaha si uula kulmo xasan sheekh maxamuud balse isaguu iska diiday marka la fiiriyo in uusan ogolaanin in uu qaabilo ama uula kulmo xasan sheekh maxamuud muuse suudi yelaxow waa sanatar ka tirsan ee aqalka sare ee dalka wuu ka gaabsaday in uu toos u mucaarado xasan sheekh maxamuud isagoo si cad u sheegay in uusan ogolaanaynin in uu mucaarado balse kaliya uu ka gaabsanayo la kulankiisa qaabilaadiisa iyo ka hadalka arrimo kale oo siyaasadeed muuse suudi ayay hadda u muuqataa in uu si cad uga horjeestay ama uga hor yimid xasan sheekh maxamuud iyo tiimkiisa dhinaca kale guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baroof maxamed sheekh cismaan jawaari ayaa markii ugu horraysa ka hadlay shirkii muqdisho ugu soo idlaaday xasan sheekh maxamuud iyo mucaaradka jawaari ayaa madaxweyne xasan ku ammaanay qabsimida shirka wadatashii kaasi oo madaxdii hore i siyaasiyiintii ka qayb gashay ay madaxda sare ee dalka ee kula wadaageen soo jeedintooda ku saabsan heshiiskii u dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran sidoo kale waxa uu tilmaamay in shirkan uu qayb ka yahay halku-dhiggii madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee soomaali heshiis ah qaran ahaan waa arrin ee loo baahnaa si fiican waa u dhacday oo isafgarad waa la gaaray iyuu yidhi balse ma jiro heshiis rasmi ah oo lagu wada mideysan yahay madaxweyne xasan waxa uu suurto gashay halqabsigiisii qaybtii hore waa u toosan tahay soomaali oo heshiis ah ayaa u toostay tallaabadii ugu horreysay uu qaaday waana u hambalyaynaynaa iyuu sidoo kale yidhi ugu dambayntii waxa uu rajo wanaag ka muujiyey sida uu ku soo idlaaday shirkii muqdisho ka socday ee u dhexeeyey madaxda sare ee dalka iyo kuwii hore <muchos> iyo weliba sii socdashada kulamada watashi ee looga ariynsanayo arrimaha masiiriga ah shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa qodobo badan arrimaha masiiriga ah ee dalka gaar ahaan heshiisyadii ay gaareen golaha watashiga qaranka iyadooo madaxdii hore iyo siyaasiyinta ka qaybgalay ay talooyin ka dhiibteen heshiiska hanaanka doorashooyinka dalkan soomaaliya sida yshaacisee villa soomaaliya qodobada heshiiska golaha waxa ay madaxdu aad u lafagureen shirka intuu socday labadii maalmood balse xugu waxaay tilmaamaya in aysan jirin heshiis iyo sabkad rasmiya oo ka dhacay goobta keliyana ay tahay isfaham hore ay wadagaareen xasheek iyo mucaaradka saxibayaal waa nagaytaa wararkii ugu dambeeyay xaalada waddanka tan iyo kulan dambe nabadgelyo